maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada. Guddida qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka May ayaa ku dhawaaqay go'aamo fariimo muhiim ah oo ay la wadaageen bulshada Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda amruha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada heer qaran, ayaa bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sanadgurada 20-aad ee xuska 18-ka May, wuxuuna bulshada ku adkeeyay ilaalinta nabadgelyada guud ee qaranka. Xubnaha guddiga magacyadooda uu idiin soo jeediyey hadda wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Salamaan Koore, anigoo magacooda ku hadlayaan guddigan waxaa loo magacaabay inay qabanqaabiyaan xuska 20-aad ee kasoo wareegay maalintii Soomaaliland aasaaska xorriyaddeeda ay dib ula soo noqotay. Waxaan wargelinaynaa dhammaan qaranka reer Soomaaliland ee dalka gudihiisa jooga iyo dadka qurbaha jooga dhammaantood ayaanu leenahay, waxaanu idinku hambalyeynaynaa sanadguurada ku xigta in Ilaahay guddigiin nabadgelyo uu idinku soo gaarsiiyo dabaaldegga sanadguuradan ku xigta. Waxaan leenahay oo idin xusuusinaynaa maanta waa xaweeye 18-ka May, waa maalintii qarannimadeeda. Aadamaha adduunyadan ku nool iyo dadka nidaamka dowladeed haystaa giddigood astaantoodu waxa weeye maalinta dabaaldegga qarankooda la aasaasay inay ka muuqato farxadda qarannimada, dabaaldegga qarannimada, ilaalinta qarannimada, ilaalinta nabadgelyada ayay adduunyada oo dhamma ku nooshay. Dunidu waa dowlada isu tegtegay, dowladaha isu tegtegay mid walba maalinteeda qarannimada ilaashanaysa. Dadka reer Soomaalilandna caan buu ku ahaa ilaalinta iyo dabaaldegga qarannimada markii ay ka xoroobeen gumaystihii qarniga inta ku dhow gumaysanayay reer Soomaaliland. Markaa waxaan leenahay waxaanu ku bogaadinaynaa, faraynaa, ka codsanaynaa in maalinta dhammaanteen aynu la wada shaqayno hay-adaha amniga iyo nidaamka dowladeed ee degmooyinka iyo gobollada iyo qaranka ka dhisan intaba, in lala shaqeeyo, la soo qaato calannimada iyo maxaan ku dhahdaa ee astaamaha qaranka guddigan maalinta aynu qaranka nabadgelyadiisa ka ilaalino. Aad iyo aad baanu idin hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu idinku adkeynaynaa in qarannimada iyo nabadgelyadeeda maxaan ku dhahdaa aynu ilaalino. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها